كان وحن هم بليه أروس وقدرايا إلك عسقيس إي مرودي سنعي ما تشوكر وحن إذن ليه هاي كونغراجيليشن ويل إي عانا قبريا عانا وحي الشالي دعاي الشالي وحي دعاي ويدعين Today is beautiful day for you too وحن إذن ليه كونغراجيليشن ويل إي عانا قبر إي عانا أروس لغونا غادة أو لغوار الله إذن كاقدقو أنيغو عدو إذن ميهي شالي وحي دعاي ويدعين أذيقنا شيطانا كوقادان شيطانا إقادي dhamaantii waxaan idin leeyahay congratulation cadawgiina u noolaada yesterday forget it today is beautiful day for you waxaan idin leeyahay congratulation farxad igu noolaada weligiin inta aad jirto allas kan baha iyo maanta hambalyo badan aan direynaa aroos kula soo batay sharciya gaalno walaashay naciima joker marle ilaad ertay laandheera dhalay magaalada gabadha ugu caansan yaa kale yaa waxaad sugaysaa ilka casinta haws boqorka codka boqorka raabka yaa aleedaab inaadeerkii meel wuxuu kheer miyahay yaa gurigiina gurinaga gurine ducada dee wadee duca badan duca ducade taabiyadii la soo kala baxbaa oo jiin the house ma soo bax هذا هو الله وادي سلامنا ما شاء الله عروس كل صعدة مهرك داس بيج داي عروسون صدق ما دعينا ها الك عسارو حيري مال وعن بعض وحوي حنجد هذا كل جستي ام جي ان ذا هاوس قبل لا نرى هاس قص ضاف عروس كل كعسيو نعيم شكر اسمك جورس كريا دحي أب يا دحي ani kullaba waa walaashay waa ku farxay laba walaalaha igu qaali ah wax leeyahay ma sha Allah adawgiina haydu ha jawaabo unuka wixii dagaalay iiga u taalaabo inay hadda hambalyo soo diraan baan sugaynaabo baaqa aan direyna saas waayo yes waxaanu leenahay baaqa aan direyna waxa waayo gabad ama nikba ku ilaahaagu uu qof wax ka sheego ee dhaqanku iyo sharaftu ama dhaqankeena soomaaliyeed waxay ahaan jirto ee rag iyo rag wey markaa marka waxaan leeyahay daciibo waa marwo ninkii markaa hadda social media soo fadhiisto micnaha haddaa daxbaa mataqaanaa la wada wadaaban leeyahay ma fahtinaabo anigu arrimaha noocan oo kale aad iyo aad baan u jecelahay reerku markuu dhismo kama hadlo ee gabadhu tahay kama hadlo reerkaas anigu aad baan u qaanaa reerkaas laandheeryaasha ta kale waa iska ogtihiin dee ragga dee marwooyinka ka hadla ee warwareejiya yaa ilfashaq xun muxuu madaxayo calool oo kale kaasoo kale uu ka hadlaa isaga mugt laakiin daahir waa nin qaaliya ilfashaq allah